gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa maanta xarunta gudoonka iyo gudiyada ee Villar Geysa kulamo gaar-gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah gudiyada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka gudiyada oo maanta gudoomiyaha golaha shacabka la kulmay waxaa ka mid ah gudiyada maaliyadda arimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka waxaana gudi walba uu ka wareysanayay hawlaha uu qabto iyo qorshayaasha uu degsan sidoo kale gudiyadan ayaa gudoomiyaha u soo bandhigay qorshaha hawleedkooda dhinaca kale mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan gudoomiyaha golaha shacabka ayaa isla xarunta villa hargeysa kulan kula qaatay madax ka socotay hay'adda maxblan oo ka mid ah hay'adaha taageera baarlamaanka dalka waxayna kala saxiixdeen heshiis wada shaqeyneed oo dhexmara hay'adaasi iyo baarlamaanka dalka sida warbaahinta qaranka u sheegay cabdikariin xaaji cabdi buux oo ah xogeyaha guud ee golaha shacabka gudoomiyaha golaha oo baryahanba waday sida shaqada u bilaabay inuu gudi gudiyada ula kulmo si ay isku bartaan isla markaana uu xogogaal ugu noqdo hawlahoogu meesha ay marayaan oo uu ka dhageysto wixii uu qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin wixii aanu qabsoominna sababaha ugu qabsoomi waayeen iyada oo la raacayo qorsha hawleedkii gudiga marka taas ayuu maanta runtii aad u dhageystay afar gudi saddex saac camal buu bilaabay haddeerna waa dhammeeyey waxaa kaloo iyadna jirtay in maxblan hay-adda la yidhaahdo oo la shaqaysa baarlamaanka lana soo shaqaynaysay baarlamaankii sagaalaad ilaa haddana la shaqaynaysay inay is-afgarad laba sano iyo dheeraada ay haddana kala saxeexdeen oo ay shaqadii halka uga sii wadi doonaan insha allah ibraahim gudle isxaaq raadiyaha iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta villa hargeysa magaalada muqdisho